السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سعدية حسن جنرال كان قد داوني سالنا وأجمل جنرال أصحاب جنرال كي كحيران أدي هذا وما سنتين كسود وهذا مركلته إن مقال عصب حيث بضان جزيرة كسود تجي جزيرة استيت جزيرة كسود تجي ما عن معنى جزيرة وارح سعدها لكن وحن كسود تجي إن حافظي جزيرة استيت هاد رول كذا بنان بان مريا رول كذا بنان واكن وحأوبه نذين رول كذا بنان إن نوربحين ذي كسيو قيمة هؤجوجو إن ما شاء الله تبارك الله هرتا رول آد وهو في عن آد وعمله في عن آد قرب بدن ويا عملتي سي هودي سمرك لغا صوتا غوصيدو كالاتا جانس كمانتا او رولالك كالاتا اي ديغامينتا كو صعطا او ديريا وحيتا الوكيسو انو يرجبن يهاي او كرقيسن يهاي ان دقموين بضان او آن اركي دقمدان وحي اولو ديهاي ان ومغال حيبات بالا اوران كراوايو وي اولو ديهاي حيبتا ان تسيرا تكالي وارول عرقدود اه ماهن عرمدو واد اركتان aradiisu markii hadda aan ka soo baxnay jasiir isteedne aradaan waay oo labada dhinacba waad ka heliisa aradiisu meelna waa gaduud ee dhintar ah ee nadiif ah sida xaafadii aan hadda arkaynay ee muqaaladii hore qaybna waa cadaan oo aan aramayn ahayn arada cad ee boorka uu keenan aan ahayn ee aracad ee caadi ah muqaalkan daqiiqad koowaad wuxuu nooga soo bilaawday in jasiira oo xaafada jasiira isteed markaan ka soo baxnay hadda laakiin waxaan cagta soo saarnay daqiiqadoona ay marayaan 1:47 ama 1:48 de waxaan ku soo dhacnay laamigi amoodadi toos jasiira u aadaysay muqaalkan waxaan rabaa biidni laal kariib daqiiqadiis inaan ku ogaano bal meesha ay ku egtahay in daqiiqada ugu dambeeso iyo inta nooga sii dhiman idin ma oranayo waan dhameystiraya oo ilaa jasiiran dhameystiraya waay adinkaaba arki doontaan dhul weyn baa u dhexeeya ma dhowe waxaa isleeyahay anigu qiyaas ahaan 25 daqiiqo ama 20 daqiiqo qofka markuu weliba si xawliya caadi normala u socdo 20 ilaa wuxuu u socon karaa 22 daqiiqo meelaha si normal markuu u socdo kontaroolo badan baa ka sugeeya oo la isku celinaya waan ka jarayaa meel walba kontarool ah ta kale muhiim waxa ah iyo wada sugeysaa baan maleynayaa jasiire iyo xaafada jasiire isteed inta u dhexeysa sidoo kale qiimaha dhulka uu marayo dhulku aad buu u kala duwan yahay oo hadda idinma oranayo asagoo dhan baa raqiis ah dhulka xaafada ku dhex yaala oo xaafada jasiir isteed dhexdeeda dhulka ku yaalo marka isteediyada sida aan muuqaalka xigaan insha allah idinku tusin doonaa caawu ii suurtoobi weyse inaan muuqaalkaas idiin soo daayo kaabaan jeclaa inaan soo hormariyo waayo asagaan rabay warbixinta qaybteeda hore inaad ku qaadataan oo aan kasoo diyaariyay guryaha dhulka ku yaala siday u dhisan yihiin laba naqshadood weliba sidoo kaleeto qiimaha lagu iibinayo iyo sidoo kaleeto qiimaha dhulka banaan la iibinayo laakiin maadaama ay ii suurtoobi weyday inaan muuqaalka soo hormariyo ay dhacday inuu kan soo hormaro xaafadu isteediyay leedahay waxay leedahay in cabir dhul la wada cabiray oo shirkadan ama bankiga IBS uu cabiray bankiga dhulkaas uu cabirtay asagaad kala xiriiraysaan oo waxa waaye bankiga la weydiinayaa qiimaha uu iibinayo dhulka banaan iyo inuu iibinayay in kaleeto waayo anigu hadda sida aan warbixinta ku maqlo waxaa la igu yiri bankiga asagaa dhisaya dhulka markuu dhiso kadib buu iibinaya taa waa meesheeda laakiin boosaska dhinacyada ka xiga ee ku hareereysan meesha hadda aan idiin sheegayo oo isteediyada ah ee dhulka bankiga u dhow 20 kun bay marayaan waa hadda xaalkan macquul inaad 18 ku heshid hadday cabaar u jiraan macquul inaad 15 ku heshid macquul in 30 lagu dhaho hadday guryaha bankiga u dhow yihiin ama kuriyaha bankiga iyo bankigu waxbuu ka macaashayaa almuhim dhulka ka baxsan oo markii la dhaafo isteediyadaas iyo waxaasoo dhan dhulka sii shisheeya wuu ka sii lacag jabaya oo waa dhul
in aan oran karo waxa lagu heli karaa 10,000 15,000 meelaha. Laakiin marka wadanku in hormarkiisa sii socdo ama hadda dhismahan uu bankigu wado sii in xoogeysto, waa dhul qiimihiisu aad u ballaaranayo oo fooq alcaqli uu noqonayo. Oo hadda dhulkan la deegaameeyo, hadda degmooyinkan xamar ka tirsan banaanadooda laga sameeyo, maanta waxaan oran karaa 2 sano ka hor qiimahan iyo qiimo u dhowmuunan ahayn. Haddana 50,000, 40,000, 80,000, 60,000 buu maraya. Marka dhulkan hadda aan idiin sheegayo 15,000 iyo 20,000 laydin oranayo, bacda sana waxaa laga yaabaa 40,000 inuu noqdo, 50,000 inuu noqdo, inuu ka badan noqdo, inuu meeshiisa joogo. Taa qiyaasteeda macnaha anagu ma sii maali karno. Ama hadda wixii ay wax marayaan muhiima inaad ogaataan. Weli waan soconaa, daqiiqadu waxay marayaan 6 daqiiqo. 1 daqiiqo markii laga jaro oo xaafada intay ka soo socoto, laakiin waa looga jarayaana bikirinaynin, waayo waxaad rabteen inaad ogaataan xaafada Jasiira State gaariga markuu ka soo dhaqaaqo, inta uu Jasiira u jirsanayo badda Jasiira ama xeebta Jasiira inta uu u jiro inaad ogaataan. Okay, muuqaalka marka saanu noogu socdaa, saana arkay saara u soconaa, tartiibna maaha, xoog saayida ama xuuli saayidana maaha. Wamaca dalika kuwii kala barmi joogno, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaan ku tagno, waxaa laga yaabaa inuu muuqaal kale in laga sameeyo ay noqoto, oo muuqaalka anigu xadka aan normal ahaan ugu talagala dadkan inaanan waqti badan aynan micnaha ku bixinin oo aanan ka cuninin, ayagoo ku raaxaysanaya u baahan muuqaalkii uu ka dhammaado waa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo wax u dhexeeya. Muuqaal intaa ka badan ma jecli inaan idiin soo gudbiyo, waayo qofku waa bini aadan, adduunyoo dhanaa la xiriirto, wuu caajisayaa, wuu maxaa ladhaa, wuxuu u baahanayaa inuu ama muudmuutiyo amaba uu iska daayo. Taa markasaynan u dhicin, waa inaan muuqaaladii soo yareeyo ayagoo tayadoodii wataa. Almuhim, muuqaalkan wuxuu nooga soo bilowday Jasiira State, waxaana u soconaa badda Jasiira. Laamiga aan idin oranayay xilligii dowladda horuu dhisnaa waa kanaa, dhismihiisi weli waxbaa ka dambeeyo ka muuqda. Ma isleedahay marka wadankan hadduusan burbur arki lahayn sidaanu ahaan lahaa? Maya, waayo laamigan markuu dhisnaa Muqdisho galabar ma dhisnayn, ama 3 meelood 2 meelood ma dhisnayn. Intiina badan dad waalida ee waaweyn ee wadanka xiliyada hore ugu dambeysay baa tihiin, bal nooga warbixiya marka aad wadanka ka tegeyseen dhulkan, jidka 30-ka, jidka wadnaha, jidka warshadaha, daarahan aad aragteen maa ka dhisnaa, horumarkan may lahaayeen, laamiyadu way dhisnaayeen, nadaafadna way jirta, taama idinku haysano. Qodobka totally ma idinku haysano, nadaafad waxay ahayd 30 sano ka hor, laamiyaduna waxay qurux badnaayeen 30 sano ka hor. Laakiin kadib dhismayaasha guryaha, inkastoo muhiimadu ay tahay qofku nadaafadda iyo laamiga inay ka muhiimsan tahay dhismaha aan ogahay, haddana waxaan idin weydiinayaa, markaad Muqdisho ka tegeyseen, kasoo bilaaw Madiina ilaa wadada warshadaha, maanta daaraha ka dhisan adduunyadan maanta aaska u quruxda badan ee magaalada ka dhisan, ma dhisneed. Xeebaha Muqdisho ma ka dhisnaayeen? Hoteelada aragteen, wadooyinka waaweyn, dabaqyada aragteen, biyaanooyinka inta tiro ay dhan yihiin, iyo inta qurux iyo bilic wadanku uu leeyahay, malaha, ma lahayn baan isleeyahay. Taana bal nooga soo warbixiya, haddaana tiraahdaan marka wadanku sidaanu u dhisnaayo, daarahan dhaadheera uu lahaayo, waxa waaye nadaafad iyo qurux iyo waxaas oo dhan way u dhammaystirnaayeen. Waxaan leenahay dibdhac weyn baa aragnaa, laakiin aniga sida dad waalido waaweyn ay ii sheegeen, dhul bannaan bay ahayd, warshadahoo dhan way iska bannaaneed markii laga reebo xeryaha dhisdhisan ee dowladda, baar waxay balaagsi iyo bakaaraha iyo dhul wuxuu ahaa bannaan oo meelo banbanaan u badan, guryo yaryar oo gaagaaban ay ka dhisan yihiin. Ilaa hadda guryahaas gaagaaban qeybaa ka jooga oo aan weli la dayactirinin. Sidoo kaleeto wadooyinkan waaweyn oo dhan way dhisnaayeen, laakiin sida hadda laamigu uu bilicdiisa usoo baxayso marka guryaha daaraha laga dhisay kadib, ma aynan ahayn. Dee waxaan
oranaynaa waan hormarnay, waan tilaabsanay, waan tagnay, laakiin waxaa naga dhiman nadaafad. Haddii horumarkii iyo dhismihii laamiyadu iyo nadaafadda ay lahaayeen 30 sano ka hor ay noo sii socon lahaayeenna, waxaan leenahay waxaa noqon laheen Muqdisho, waxay noqon lahayd ra-iisul caalam ama qurux caalamka oo dhan meesha hogaamisa. Iyo cimiladee quruxda bas muhiim ma aha, maanta Yurub iyo Ameerika joogtiin daaraha ka dhisan way qurqurux badan yihiin, laakiin hadda xaalkan muuqaalka aan idiin sameynayo xilliyada barafka ugu adag baad ku jirtaani, ma muuqataa quruxdiina? Ma muuqato baraf iyo waxaad wada arkaysaan dad wada qamaamudan oo aad moodda in la yiri dhaxanta adduunkaa soo socota isdada dee kale waa dhimanaysaa. Steela ku dhinta meesha. Marka alxamdulilah, ilaah baa cimiladan noogu deeqay biduuni shido. Horumarka iyo bilicda hadda socotana way sii soconaysaa, nadaafaduna way imaanaysaa, dadkana waan baraarujinaynaa. Hurdada ha laga kaco, nin walboo qashinka hortaada yaala nadiifi. Waxaa intaasoo war idinkugu galay anoo warkaasoo dhan aa ogahay muuqaalka inuusan shaqo ku lahayn, dee in la hadlaa ka fiican in la aamuso. Sababtu waxay tahay waddan soconaa waddada waan idiin sheegay, qasidka aan u socono waan idiin sheegay, intaas ka badan maxaan idiin sheegi lahaa. Almuhim kontaroolkaanu muuqaalkan igu eg yahay, sababtoo ah kontaroolkan markii aan qiyaaso muuqaalka noo dhiman intaanoo kale noqon karaa. Marka si aan iskugu daalinin muuqaalka xiga ama kasii dambeeya insha allahu. Wasalaamu calaykum.